dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa shaacisay tirada dadkii waxyeellada ay ka soo gaaratay weerarkii Al-Shabaab ay hubiyeen Hotel Madiina Akis Cascasay ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Kismaayo ayaa tilmaamay in weerarkaas ay ku geeriyoodeen 26 ruux halka dhaawacyo ay ka soo gaareen 54 kale. Waxa uu sheegay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland mas-uuliyiinteeda ay garowsadeen in dadka dhaawacyada qaba ee dhaawacyadooda wax looga qaban kari waayey gudaha magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ay garowsadeen in baxnaano caafimaad loo qaado. Waxa uu sheegay in baxnaano caafimaad tiradada oo waxyeello ay ka soo gaartay qaraxyadaas loogu qaaday magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Dhanka kale, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa Kismaayo kaga qayb galay aas loo sameynayay qaar ka mid ah dadkii ku geeriyooday weeraradaas, waxaana ugu baaqay shacabka magaalada Kismaayo inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka waxyeellada ay ka soo gaartay weeraradii Al-Shabaab ay hubiyeen Hotel Madiina Akis Cascasay.